Suldaan Maxamed Nuur cali oo ka mid ah baahda dhaqanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliland iyo waliba sanadihii u dambeeyay tadawarka ay sameysay. Waxaanu yidhi xukuumadda hadda jirta waxaan qabaa in ay sameysay horumar la taaban karo, isagoo xusay in ay la dagaalantay musuqmaasuqii oo ay yaraysay, taasina ay sabab u tahay in dhinaca horumarka ay Soomaaliland u dhaqaaqdo. Sidoo kalena waxa uu sheegay Suldaan Maxamed Nuur cali in doorashooyinkii isasaarnaa ee dalkan ka qabsoomay maaliyaddii ku baxday 175 ay xukuumadda hadda jirta ay bixisay, iyada oo doorashadaasi noqotay, ayuu yidhi, mid aan la fargelin musuqna laga ilaaliyey. Haddaba Suldaan Maxamed Nuur cali oo ka mid ah baahda dhaqanka ee Soomaaliland waxa uu qodobeeyey tallaabooyinka xukuumaddan hadda jirta ay u qaaday dhinaca horumarka. Marka ugu hore Ilaahay baa mahadleh, oo Ilaahay baa mahadleh mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka waxaan ka hadlayaa maalinteenu galnay doorashadii bishii ahayd loo jiray May 31-deedii iyo maanta waxa u dhexeeya 6-30 maalmood ilaa maalinta iyo ilaa maanta dad unbaa intaa hadlaya, ninba siduu doonaba u hadlaya. Inta badana waxaa la dhaliilayaa dowladda maanta shaqaysa ee Muuse Biixi baa inta badan la dhaliilaya. Muuse Biixi ma daafici maayo, jiro miyaanay wacnayn dadow Soomaaliland, miyaanay wacnayn qofku intuu eedleeyeen in la siiyo, intuu ammaan leeyeen in la siiyo, miyaanay wacnayn. Muuse Biixi waa ninkii madaxweynihii shanaad weeye. Anigu waxaan u qabaa shaqsiyan, anigoon isaga aanan aad isaqoonba arag mooye tiifiga mooyaane, waxaan aad u qabaa inuu yahay ninkii ugu waxqabashada badnaa ee ugu wanaagsanaa oo tallaabooyin badan oo ninkii hore aanu madaxweyne hore aanu qaadin qaaday baan qabaa. Labada doorasho ee sasaareen oo inoo qabtay Ilaahay baana mahadleh, shicibkana waa ku mahadsan yahay caawiye. Nin gabiye baa wuxuu yidhi, nin gabiye ayaa wuxuu yidhi tabantaabad ee laba gacmood tamar ku yeeshaane haddii madugta keli taagan tahay taar ma goosanin tiska waxaa la qaadaa. Markay tirisaa bidix Muuse Biixi de keliga waxba qaban kari maayo, shicibka weyn wax la qabtaa weeye, halkuu ka qaldan yahayna in laga toosiyaa weeye, halkuu ku wacan yahayna in lagu taageero la sheega weeye. War Muuse Biixi wuxuu qabtay tallaabooyin badan oo aan raggii hore aanay qaban ayuu qabtay. Waa ogteen dhalinyaradeena markay ka soo baxday iskuulka suuqa tubnayd, la dhammayn maaye, shaqo qaran buu sameeyey, madaxweyne kalena ma sameyn. Inta maanta inan iyo inanba ah ee intii uu joogay ka soo baxday jaamacadaha ee meel lagu tiiriyey ee yacni tayar askariin meeyo ciidan la baray ee tacliin loo siyaadiyey way badan tahay. Inaanu qornabaa fiican, inaanu qorno ayaa fiican. Markii uu meesha uu qabsaday halkaa way socotay dekadeenu jiro waxay ahayd caajis bay ahayd. Intii isagu uu bilaabay dabada farta ka gashay bay dhaqaaqday. Wataa maanta la haya midhaheedii la haya. Waxaa jira isna mashruucan koridoor la yidhaahdo oo isna sidaasa oo isaguna wax weyn taraaya. War waa ogtihiino dhaqaalaheena waa taqaaniin oo way ogtahan dhaqaalaheena imisa waddo oo qabyo ahaa oo aan qaar la bilaabinba ayaa maanta wax la iminka soconayo dhowdhow iyo wax dhammaad ku dhow iyo wax la bilaabay ah ka soo bilaab ceeri gaabo siinaa iyo uu ku mahadsan yahay. Aad buu bilaabay, isagaa bilaabay, isagaa wanaajiyey xaajigan isna waa sii kordhiyey. Tii oodweyne la bilaabayaa boodweyne iyo hargeysyeed baa la bilaabaya, burcayo oodweyne ahayd baa la bilaabaya. Waa waqtiino tii ceel maxaa yeelaa boorama iyo sayl ahayd baa yana gacanta lagu hayaa. Waa waqtiino tii balgubadaa socota, waa waqtiino tii saleexleebaa socota, waa waqtiino tii hargeysyo BERBERA socota. Dhaqaalaheena iyo tabarteena waa waqtiin. Halka wax ka qabtana in loo sheego, halka liyatan in loo tilmaamo miyaanay wacnayn. Haddaynu nidhahno wixii walba nidhahdo haddii imika labad ina laba caruur istiisho madaxweyne inaan baa inaan dilay ee la odhanaya war mitaas miya wacanta miyna dadnimadeena ku xumayn. Waxaan arkaa yahay been dhowatani hadlayo leh waxa la waayey muxuu ahaa qorigii casa dadkiina shaqaalaha ee gacantana waxba shaqo ma hayaan. Haddaanay shaqo hayna waxa ka mas-uul madaxweyne dadkii aad u madaxda waxaad bacaynkaasa way wax la siiyaa guryaha dab lagama shidna ayaa ayuu lahaa waa nin weyn oo siyaasiya weeyaan oo siyaasiya wey madaxweynuhu wixii ula miyuu ogaada xaafad walba wixii ka dhaca miyuu ogaada. War miyaanu wasiir ka sokeyn oo agaasima ka sokeyn oo maayar ka sokeyn oo nin mas-uul kale ka sokeyn meeshii tilmaantii la qaaday madaxweyne maxaa gaarsiinaya meel yar dhib ahayn taas. Ugu dambeyntiina Suldaan Maxamed Nuur cali waxa uu ka hadlay arrinka xilligan taagan ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliland. Waxa aan leeyahay
arimi hadbada waqtiin anigu aan aad ugu amaanay in kilo jira faraton intii uu joogay xalbaaba badan buu garaacay oo waa furmeen oo waa laynaga yaqaana maanta faratoni ma yaqaano ana tiifigu man ka aqaana shuroo ninka inuu wixii uu qabtay la sheegaa fiican ninka la wixii yiri oo gabiyey wixii dadka kale ninkiisa wax taray wuu taagelayay idinkuna caqliga taabudka oo ku tumataane tartar baa ka dhaaftaa ninka toos idin wada ya war waxa weeyaan madaxweynaha daafici maayo xisbigana daafici maayo waxa aan leeyahay war wixii la qabtayna hal la sheego wixii khaldana wixii khaldana hal la sheego waxaan leeyahay ninka la faratoon waa ninka yidhi ma yaqaano waa runtay ninkaas wax badan buu qabtay inta meesha uu joogay dibadda uu joogay war maantana waxaan leeyahay booska uu doonayo war halagu taageero tolkado walaaladayow somaliland hala taageero baan leeyahay wayasiin jaamac ali telefishinka caalamiga ah ee bulsha tv magaalada berbera